سلام الله يا صاحبي يال سود هذا وحوايو ورت مركوات كفت كفتني وحي وكسو قدني بالبركة السنة الوجرة إلى سبحانه وتعالى وحكبرنا إرادني أقبله وحفلة يا إتك ستوي دورس إلى سوما تاعي أنت عمك لا سوتو بريها عسكر مشغول سنة حكومة مشغول سنة أرنمو جيران أوودة أدبا وحما إلى مقاين سدو وايو أنت أنا ونيرا اللي قلنا يا ولي وحكرا اللي قلنا يا دتك وروح البطن إسلام كان السيدة قاسكا وحرن إلى السعودية halkaas ma ka soo laabto waxaan rabaa inaan ka hadlo een Brian arin baa loo wareejinayay oo u dhaxeysa nin liraa Kaafi Cabdi ee gabar Soomaaliyeed liraahdo Azal Azal ee Kaafi Cabdi horta waxaan rabaa in isku dhacooda hal iyo laba arin aan ka dhaho kadib weena aan siiyo kadib inaan aan ka hadlo horta maxay tahay sababta koos garaysay inay isku dhacaan aad inaan ka hadlo rabaa in inaan shishmo dhiga intee isku imaado live la soo galo wax macnaha ma la yacni ah oo dadku somali u naagsineyna in macnaha ay duwan oo ismakan labadooda nafsadu raali ay ka noqoto maxaa koos garsa aydan waxaan ka oran doonaa horta marka aad social media waxa waaye dadka Soomaaliyeed isticmaalo oo ay waliba dhalinyarta ah waliba TikTok isticmaalaan inta badan nolosha iska barangay jaceylka Kaafi Cabdi Azal inuu run yahay inuu been yahay ma kala garan kari laakiin waxa raa hadii in case uu run noqdo inaan xal iyo laba ka dhaho horta aan ku hormartaa ayada haduu been yahay waxa ka oran doonaa horta tan micnaha hadaan u soo laabto haduu u run yahay labada qof ilaah subxaanahu wa ta'aala ay rag iyo dumar ka xir u dhaxmari karaa oo ilaah baa micnaha hadii dhahay rag iyo dumar isku baahan yihiin xir u dhaxmari karaa laakiin siyaabaha micnaha kala duwan ee xirirka u sameynna ayaa kala wanaagsaneen inta badan waxa arkaynay dadka dhalinyarta ah Kaafi Cabdi aad bay u dhignaayeen sababta maxay tahay Kaafi Cabdi waxa macnaha nin rag ah ku qurux badneen xaal rag u jibiye waa diig gabadha xir oo kala dhexay weeyaan hadiisan ka ahayn macnaha fuse iyo lacag aan raasano dad baan hana daawadaan live keen hadiisan ahayn waayo hadii macnaha gabadha aad doonis inaa guursato saaxiibta ay ahayd oo aad jecleed waxyaalaha qaar inaa meesha la imaataan oo adiga hal ka noqotay adiga ayaa diisa adiga ayaana qaldan macnaha waa soomanahay adigaas macnaha apologize saaka bixinaya laakiin waxaan rabaa weeyaan in gabar walaasha ah isjeclaateen xir dhaxmaray inaad gabar kale usoo qabato in waxyaala aan u qalmin waxyaala dumarku waa daciif inaa niyadida aan u qalmin fikir kale inaa ka dhalin karo micnaha arrinta iyada hadalla micnaha aan wanaagsaneyn inaa iyada ku tirahdo gabadha kale micnaha ka xigsato micnaha waa aad arrin waxa waaye aad loo xumaado waxaan leeyahay taa iyada Kaafi Cabdiow waa inaa apologize dhanka gabadha ka bixiso sidoo kale dadka hortagnada ku daawanayeen Soomaaliyeedna waxaa ku jira dad ku daawanayaan kumanaan kun baa ku daawanayso nin waayey ilaahba ku jira hooyaa ku jirta wax dhashay gabar baa ku jirta oo inan ah oo doonaysa inay xiriir sameeyso nin kaloo dhalinyaro ayaa ku jira adiga marka role model ayaa tahay dad badan baa ku xiran haddii marka ka waran aad waxaasoo dhan aad xiriirin waa iska waran taayada waxa ku ilaa abujaas ku bixi okay aan u soo laabto horta gabadha waxa kama oranayay gabar Soomaaliyeed gabadha micnaha wax kasta waxay ku xiran tahay ninka marka ayada xiriir kale dhexeeya la dhiilgaranayso istimaane sidaat maana ku xiran tahay haduu qofka qof xun yahay iyadu way xumaaneysa hadii ninku wanaagsan yahayna iyadu wanaagsanaysa marka gabadha ayada waxa kama oranayay aan u salaad marka tan haday been tahay hadii arinta ayada been tahay oo labada qof waxu ka dhixin waa Azal iyo sidoo kale Cabdi Kaafi Cabdi suuxa ka dhixinin oo arintan ay tahay si dadka qaar ay sheegeen inay doonayaan in ina live ka oo dad baan u daawadaan sale Umar Barbar ba barnaamij noocaas furtay ee gabadha Sara macnaha wax xiriir beenay soo madhigeen kadib macnaha livekooda marka waxa daawanaysay 4,000 meelahaas ayaa daawan jirtay dee xadgudub iskama ay samayn jirin laakiin waxay acti garan jireen inay yihiin lamaane inay yihiin bacti garan jireen taas macnaha waxay ka wasgaraysay in livekooda dad aad fir badan ay daawadaan haddii marku dayasho oo ninkii lidaa Umar Barbar lagu dayana hadday tahay wiilkan macnaha eedi noocaas la imaado because Soomaalida contactin macnaha qofka creative ma ahan oo talent ma sii lahan laakiin markuu qof wax walaalkeena sameeyo ku deeshaan sameeyna waa tan micnaha koos garaysay wiil tusaale nin baa dukaan furanaya dukaanku ku furto dukaanku wuxuu godaa sokor biri ku kala soomaali waa wixii arkay dukaanku ku ag furani the same thing ninka wuxuu gadayay ee asna gadaya marka soomaalida dhaqankeeda ayaa saas aan bilaa AD laba imaatay inta badan ee waxay isticmaalaan fikrad qof kale u leeyahay inta badan way isticmaalaan hadii marka ay taa tahayna oo arinta been ay tahayna waxa la yahay war dhaqan baa leenahay diin baa leenahay wax wax qurux badan maaha wax micnaha ninka dhalinyarta u wanaagsan maaha wax sidoo kale
gabadha ayada u wanaagsanna ma ahan. Sababta maxay tahay? Dee qofku markuu life ku jiro waxyaalaha qaar uu sheegayo, dee dad waxa jiraanba waxa rekoor gareyan duwaan. One mistake oo aad samaysay oo aad inaad joke ay ka ahayd script garanaysay, you are just joking, laakiin dad baan inaad qalad u fahmayo muuqaalka dadba waxa jira rekoor gareyo, kadibna xumaan u fasirmayaa. Gabadha marka aad saa ku samaynayso, qaabka u bahdilayso, iyadoo micnaha shiis aanin lacag ay qaadanaysaa oo micnaha gift waa loo gadayaa, ma fiirna sharafteeda, laakiin wiilka walaalkeeda ee kaftan ka xirmayo markuu biri nin micnaha uu la jeho garan lahaa wuxuu arkayaa walaashi saal ismeynaya, marka qalad u fahmayaa. Halkaa marka waxaa ka dhanaysa enemy ah mise uqdud baa ka dhanaysa u dhaxayso qoys. Micnaha hadda arrinta Kaabi Cabdi waxaa arkay in qabiil loo bedelay, waxaa arkay in waalidiintiisa aad loo caaniyay, waxaa arkay in qabiilka xitaa u ah in micnaha waa shay duu sheegtaa in waalidiintiisa aad loo caaniyay inta yaakos gree sababta iskale isaga iskale. Marka fiis micnaha aad raadiso waxaa ogaataa xalaha micnaha resultteeda micnaha natiijada ay leedahay already waa ogaatay, oo intii waalidkaada la caayay ayaad ku waan kartaa. Marka waxaan kula wax weeyaan arrinta ayada mardama ha sameyn, waa wax aad u xun, wax qurux badan ma ahan. Adiga mustaqbalkaada ma wanaagsano, biri gabadha xiriirka aad dhexnaa mise aad guursan lahayd walaalkeed baa ku daawanaya, hooyadeed baa ku daawanayso, aabbaheed baa ku daawanaya. Biri micnaha waxa laga cadeedtaa inaad sadiqtaa laga yaaba ilmaha aad dhashay ee islamarkaana gabadhan ay ka ancaalayso biilo, taasaa micnaha sharaf ku leedahay, waa tan lagu wacaanayo, taasna waana ahaan ayaa adiga ku siin lahaa. Waxaan rabaa marka general guud inaan siiyo Cabdikaafi Kilixmaan Yaazaa, dadka baraha bulshada isticmaalaan rag iyo dumarba Soomaaliyeed waxaan leeyahay war annagu micnaha sidaan u isticmaalo aadan la yidhaahda TikTok-a iyo sidii adduunyaha kale dad kale u isticmaala way kala duwan tahay. Dadka kale waxay u isticmaalaan in business leeyihiin advertisement inay ku sameystaan oo kaleeto, waa adduunka horbana ka sheekeynaya. Laakiin annaga Soomaalidana waxay u isticmaaleynaa qof micnaha wuxuu rabaa gabadheena Soomaaliyeed waxay rabtaa inay soo gudbiso cawradeeda, micnaha talent kale ma lahan, jirku Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo quruxdu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey in micnaha islamarkaana ay soo duubto ee dad kale ay tusto si micnaha fulas fara badan ay u hesho. Wiilka Soomaaliyeed talent maadaama uusan lahayn, micnaha ragga qaar ayaan ka hadlayaa, rag talent li way jiraan oo maanta magac ka sameeyey shimdi way jiraan, dumar Soomaaliyeed oo islamarkaana talent loo magac ka sameeyey shimdi way jiraan, laakiin kuwa aan lahayn ma ka hadlayaa micnaha. Markaas aan u hadlayo maahan adiga inaan ku wado, laakiin dadka nooca u fikiraanay saa sameynay xumaan sameynay hadda aan ka hadlayo kuwaas ayaan ku wadaa. Tusaale waxa aad ula yaabay gabar baa micnaha way qurux badan tahay, ilaahay subxaana watacaala waxba kama uusan xakranin, wax kastoo micnaha qurux ahayd wax kasta ahayd baa ilaahay siiyey. Kadib maxaa dhacday, waalidiinteeda juhdi fara badan bay geliyeen, diinti bay bareen, dee nolol fiican bay kusoo koriyeen. Kadib iyada maxay sameysay aaladdana ayada israacisa ay waxay sameysay inay xumaanteeda soo gudbiso, cowradeeda soo gudbiso, heer ay gaartay in micnaha ay waas wax guursado. Gabadhaan micnaha waa qurux badan tahay bilaahay, laakiin way dhaqan xun tahay. Maalin baa life micnaha waxaa ku jireen dhalinyar oo yiraahda calabdoon oo gaar ay qabatay, gaar baa life soo qabatay iyadoo micnaha raadinayso calabdoon barnaamij wiil in micnaha xiriir la sameeyo mise ay guursato raadinayso ay life soo qabsatay. Wiil kasta oo marka life-ka ku jiro markuu soo qabsado wuxuu dhahayaa gabadha mirba iga tuuro. Marka gabadha waxay samaynaysaa wiilkiibay kaleysaa dhahay ka tuureysaa mid kale soo qaanaysaa dhahay gabadha mirba iga tuur ilaa toban qof oo kaleeto ayaa saa dhahda. Macnaha gabadha ayada ilaa intee bay marka ayada ceebaysan tahay, waalidiinteeda ilaa intee bay ceeb soo jiiday, walaalaheedu micnaha kaftanka ka xirta oo ma kaftami karaan oo ragga ficiisa lama kaftami karo. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku qurux badan yihiin, ilaahay subxaana wa tacaala wuu ixtiraamay, xishoodka dumarka waa lagu ogyahay. Waxaan leeyahay hal xishoodo raggana micnaha waxyaalaha qaar micnaha hadii dhaqankeena aan diidaysano ku qurux badnayn ayaana samaynin. Saaxiibyaal muuqaalka u dheeraad aniga waan soomanahay, muuqaalka waxaa kaa codsanayaa inaad si sheer gareyso. Haddii aad igu xiran tahay oo ka mid tahay saaxiibada islamarkaana mise kumanaan kun igu xiran, aadaan kugu mahadcelinayaa. Haddii micnaha ay tahay marka kuwaad oo islamarkaana muuqaalka kusoo gaaro, waxaan kuleeyahay kusoo biro ka mid noqo kumanaan kun igu xiran. Haddii aad hore joogtina aad umaadsan tahay.